kusoo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeenu waaweynna waxa ay kala yihiin warar cusub ayaa tibaaxaya in madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu ciidanka Mareykanka Afghanistan ka saaro warkan ayaa soo baxaya maalin uun kadib markii lagu dhawaaqay in ciidanka Mareykanka uu Suuriya ka baxayo warbixin ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wato ayaa ka socda Congo kadib markii doorashadii muddada la sugayay dib loo dhigay wuxuu ku nool yahay bundooyin hoostood albaabada gadaashood iyo dhismayaasha dacalkooda waxaanu eegi doonaa dhibaatooyinka derby jeefka magaalada Lagos ee dalka Nigeria barnaamijka tiknoolajiyadda ee toddobaadkan waxaanu idinkugu haynaa shirkad Japaniisa oo daboolka ka qaaday robot leh dareen jacayl iyo qodobo kale kala soco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waaniga maxamed cabdi xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabe markii hore waxay ahayd suuriya iminkana waa warbaahinta maraykanka oo inoo sheegaysa in maamulka trump uu saarayo ama ka saarayo kumanaan askari aan idhaahdee dalka afghanistan wararka soo baxaya ayaa sheegaya saraakiil aan magacooda sheegeen in ilaa 7,000 oo askari qiyaastii kala bar askarta maraykanka ee ku sugan afghanistan ay kasoo bixi doonaan halkaasi bilo gudahood dagaalka afghanistan ayaa noqonaya dagaalkii ugu dheeraa taariikhda maraykanka washington ayaa dagaalkani bilowday kadib weeraradii september 11-keedii 2001-kii markaasoo uu madaxweynihii hore ee dalka maraykanka george w bush uu bilaabay howlgalka militariga ee ka dhanka ah taliban oo afghanistan xilligaasi xukumiyey trump markasta waxa uu taageersanaa in afghanistan laga soo baxo ka hor doorashadiisiiba isaga oo arrinkaasi uu aaneynayay inay dhaqaale ahaan khaldan tahay si kastaba ha noqotee sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ogolaaday in ciidanka dhulka ay sii joogaan isagoo xitaa ogolaaday in la diro 3,000 oo askari oo dheeraada laakiin qof kasta kuma raacsana xogeyihiisii arrimaha difaaca jim mattis ayaa khamiistii iscasilay isagoo sheegay inay madaxweynaha ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda xubnaha kongareska ee labada dhinac ayaa iyagu muujiyey walaacooda waxaan ka walaacsanahay iscasilka general mattis wuxuu waddankeena ugu dhigan yahay fariinta ay u dareyso ciidankeena taasoo calaamad u ah wuxuu ka aaminsan yahay madaxweynaheena waa hagaag jeneraalkan oo mar loo yaqiinay eyga waalan iyadoo loola jeedo siyaasaddiisa adag ee dhinaca militariga waxa uu noqonayaa mas-uulkii lixaad ee heer sare ah oo iska casila maamulka trump lama oga cidda bedeli doonta taasina waxa ay qayb ka tahay hubaan la-aanta siyaasadda halkaasi ka jirta Remember, a lot of Republican foreign policy experts and defense experts. xasuuso xubno badan oo xisbiga jamhuuriga ka tirsan khubarana ku ah siyaasadda caalamka ayaa diideen in xukuumadda madaxweyne Trump ay ka qayb galaan. Dadku waxay isku dayayaan in aysan sumcadooda wax yeelayn, laakiin Mr. Mattis waxa uu isu xilqaamay waajibka qarankiisa ka saaran awgiis. Waxaa cad inuu dareemay inuu waajib ah yahay inuu isa saaro dalkiisa Mareykanka iyo ciidanka Mareykanka inuu isku dayo inuu keeno istaraatiijiyad ay xukuumaddu kula dhaqanto dunida. dheerna waxa uu muuqday inuu taa ku guulaystay waxaa jirta arrin cad taas oo ah in waxyaabaha uu madaxweyne Donald Trump uu samaynayo inaysan ka dambayn u fiirsasho iyo istaraatiijiyad midna dagaaladani waa kuwa Donald Trump aanu gelin Mareykanka waxa uga tegay madaxdii ka horeysay sumcad kuma leh siyaasadda dalka gudihiisa dagaaladani waxay la tahay in aad eegto saamaynta ay ku yeelanayso nolosha dadka intaad ka fakarayso inuu Donald Trump wato qorshe iyo sababo uu ku gaaray go'aanka uu ciidamada ku soo saarayo waa hagaag arrintan ayaa dhacaysa iyada oo ay dhowdahay in la joojiyo ama aada ugu dhowdahay in la joojiyo habsami u socodka howlaha dowladda maadaama uu Trump sheegay in aanu aqbalayn go'aanka ay sanadku ku diideen inay ansixiyaan dhaqaalaha ku baxaya gidaarka uu doonayo inuu ka dhiso xadka Mexico. Saamiyada suuqa Mareykanka ayaa hoos u dhacay xaaladuna iminka way ku adag tahay madaxweyne Trump.
وهجاج هدي أنو إجنو دنكا دي أرسينا محكمة دنبية عالمية جاي أي سي سي أي صوصر تدقنين أدق أو كو جهان جمهورية ديمقراطية كونكو هل كاسو أي دور شدي حل جيدا آت كو دافتي مركلة ديبلوريجي وعبسي لغا قبا إني ربشدو كلا بلاودان doorashada oo xadii lagu balansana ayaa hadda dib loo dhigay ilaa iyo 30 bisha December dawladda ama dacwado ogaha ICC Fatou Bensouda ayaa tiri qof kasto kicin sameeya ama ka qayb gala rabshado sida amar bixin ama cadaadin iyo dhiirigelinta dambiyada iyadoo la raacayo sharciyada ICC da in lagu soo oogi doono dacwad hadaba waa kuwana sawirradii ugu dambeeyay ee laga qaaday magaalada Kinshasa halkaasoo taageerayaasha mucaaradka ahi isugu soo baxeen gudiga doorashada wuxuu sheegayaa in warqadaha codaynta ee soo daahay iyo bedelka kuwi hore ee la burburiyay ay sabab u yihiin dib u dhaca doorashada balse dad badan waxa ay ka shakisan yihiin in madaxweyne Joseph Kabila oo doonaya inuu xilka iska sii haysto waxaan dalbanaynaa in beesha caalamku ay cadaadi saaraan hoggaamiyaasha Kongo iyo guddiga doorashada si codayntu u dhacdo. Haddii aan sugno Kabila iyo saraakiisha kale inay doorashada qabtaan ma dhacayso. Dastuurka waxa uu sheegayaa in 19-kii December ay ku ekayd xilkii Kabila, balse taasi ma suuragelin. Kadib xeerkii saynta, wuxuu sheegayaa in 2017-ka doorashada la qabto. Maanta 23-ka ayay ahayd in la qabto. Maxaana loogu xaqiijin karaa in doorashada la qabanayo 30-ka? Waa inaan dibad baxnaa sida kuwa jaakadaha jaalaha qaba ee Faransiiska si doorashada loo qabto maamulkana loo bedelo. Waxaa jiray isku dhac dhexmaray taageerayaasha iyo laamaha amniga xilligii ololaha. Sidoo kale weli waxaa jira xusuusta rabshadihii 2016-kii halka kolkaasi oo ahayd in la qabto doorashada madaxweynaha oo dib loo dhigay hadda madaxweyne Joseph Kabila oo xilkan hayay tan iyo 2010-kii tartanka qayb kama ah hadaba musharaxiinta mucaaradka waxa ay taageerayaashooda ka dalbanayaan inay isdajiyaan iyagoo u hamuun qaba oo dhowraya maalinta 30-ka bisha December waagaag bal markana hadii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa 13 macdanbaare ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax ka dhacay meel dhuxusha laga qoda oo ku taala meel u dhow xuduudda uu dalka Czech Republic la leeyahay Poland 13 qof oo kalena waxa la sheegayaa inay halkaasi ku dhaawacmeen 12 kamid ah dadka dhintay ayaa ahaa muwaadiniin Polish ah qaraxa oo u dhow magaalada Karvina ayaa ka dhacay qamistii masaafo 100 mitir dhulka hoostiisa ku taala arqalada ayaa ku timi howlaha garoonka diyaaradaha ee labaad ee ugu weyn dalkan Ingiriiska taasoo la filayo inay sii tagnaato ilaa iyo isbuucan dhamaadkiisa ama maalmaha inagu soo socda kadib markii diyaarad kamid ah kuwa aanu duuliyaha saarnayn ama daroonka loo yaqaan si sharci darro ah ay u dulmartay wadada diyaaraduhu ku ordaan arintaas oo horantii keentay inay kala go'aan howlaha garoonka booliska ayaa wali baadi goobaya cidii duulisay diyaaradaas aanu duuliyuhu saarnayn dhacdadan ayaa keentay in ka badan 100,000 oo qof oo rakaab ah ay xannibmaan qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay ilaa $54 fuustadii taas oo u dhiganta 135% waana kii ugu hooseeya tan iyo bishii October hay'adda shidaalka ee OPEC iyo dalalka kale ee saliida soo saara sida Ruushka ayaa isku dayay inay suuqa salka u dhigan waxayna isku raaceen hoos u dhaca soo saarka shidaalka ee sanadka soo socda balse saameyn maysan yeelan talaabadaasi bundooyinka hoostooda albaabada hortooda iyo wadooyinka agagaarkooda waxaa jooga darbi jiif waa dhibaato weyn oo ku soo badanaysa magaalada ugu weyn Nigeria ee Lagos ururka Amnesty International waxa ay sheegeen in ilaa 30,000 oo qof laga saaray guryahoodii 300,000 oo kalena ay qatar ugu jiraan hoyliyi intaas waxa dheer dad badan oo ay Boko Haram ka qixisay deegaanada waqooyi bari ee dalkaasi waa kuwan qaar kamid ah darbi jiifka Lagos inaan ku noolaado buundadan hoosteeda niyadeedu kamay helin laakiin wax kale oo aan sameeyaa ma jirto magacaygu waa Godwin 23 jir derbi jiif ah ayaan ahay
ma shaqeeya sharci ayaan wareegaa, buundadan hoosteedana waan seexdaa. Boqol iyo afartankii doolar ee u horeeyey ee aan shaqaystay waxaan isku dayay inaan guri ku kiraysto. Afar boqol ilaa shan boqol oo doolar ayaad u baahan tahay inaad maqsin hesho halkan. Markaan jaamacadda fasalka ugu dambeeyey ku jiray, waxaan maqli jiray lacag iyo shaqo ayaa yaala Lagos. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaan imaado oo aan shaqaysto. Kama aan fakarin inaan buundo hoosteeda ku noolaanayo. Shaqada aan iminka hayaa waa kaarinimo. Dadka ayaan basaska saaraa. 25 senti ayuu darawalkuna siiyaa. Afar bilood ayaan shaqadan hayay si aan u maareeyo duruufahayga. Boko Haram ayaa iga raadinaysa Lagos oo dhan, weliba anigoo ku sugan xaaladdan dhaqaale ee aadka u liidata. Weli waan isdabarayaa, waxaan ku noolahay buundo hosted. Sidan ma sii ahaan doono, noloshaydana kuma dhammaysan doono buundo hosted. Maya, waxaan rajaynayaa inaan maalin uun ku noqdo magaaladaydii oo noloshayda sii wato. Afar iyo toban sannadood ayaan halkan jiifsan jiray. Bajaaj ayaa i jiray oo iga baxsatay. Waxaan ka fikirayaa inaan ku noqdo gobolkaygii. Hooyaday waxay odhan doontaa wiilkaygii ayaa soo noqday. Muxuu ka keenay Lagos? Waxaan jecelahay inaan akhriyo Bibleka. Halkan ayaan dhigtaa haddii aan u baahdo. Kiniisadda aan tagaa waa Winners. Cidina kuma dhibayso, waa nabad. Sababtaas ayaan halkan u doortay. Ma arko inaan nolosha weligay ku noolaan doono. Haddii Ilaahay uu idmo, sidan ayaan u noolaan doonaa weligay. Ha ahaato sidan. Weli waxaanoo socdood qaybaha dambe ku daawan doontaan koox reer Koonfur Afrika oo heshay lafaha dinosaurka magaalada Cape Town. Qadar yaroo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan caawiya caalamka. Anigoo ah Maxamed Cabdixiraar Balaadhin, idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Warar cusub ayaa tibaaxaya in madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu ciidanka Maraykanka Afghanistan ka saaro. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda Congo kadib markii doorashadii muddada la sugayay dib loo dhigay. 40 sano ka hor, Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay inuu dhaqaalihiisa furfurayo. Waddanku wuxuu sii kordhiyay fursadaha cusub ee lagu ballaarinayo maalgelinta dibadda oo ay ku jiraan gobolka Arctic. Greenland waa aag Danish ah oo ka xiga bari dalka Canada. Waxaa loo arkaa in ay tahay marin ganacsi oo muhiim ah oo isku xira Shiinaha, Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Walwal ayaa laga qabaa inay Beijing cagaha soo dhigto marinkaasi muhiimka ah. Waxay horeyba u bilaabeen inay haatan waddooyinka ganacsiga ah oo gaar ah ay sii xirxirtaan. Cabdiraxmaan Biraan Xaaji Daahir ayaa eegaya. Shiinuhu waxay rabaan inay cod ku yeeshaan mustaqbalka adduunka. Greenland ayaa ah meel ku habboon oo laga bilaabo mustaqbalkaasi. Waa meel maran inta badan, lamana dhisin, waxaanay weli ku xidhan yihiin gumaystahoodii hore ee Denmark oo dusha ka ilaaliya. Laakiin iminka arrimuhu way isbeddelayaan. Gegidan dayaaradaha ee yar ayaa dhowaan meesha ka bixi doonta, iyo laba garoon oo kale oo halkan ku yaala. Shirkadda dhismaha wadda ayaa aad ugu hanweyn hawshooda. Waxaynu samaynaynaa saddex madaar. Mid waliba waa mashruuci ugu weynaa ee halkan Greenland laga fuliyo abid. Marka waa wax weyn, waxayna u fiican tahay kaabayaasha dhaqaale iyo mustaqbalka Greenland. Shiinaha ayaa ka mid ah kuwa kontraadka soo dalbaday. Greenland nimcaa fadhida, laakiin dhaqaaluhu wuu yar yahay. Dad badan ayaa jeclaan lahaa in halkan Shiine badan yimaadaan oo ay soo camiraan. Saddexda galabnimo ayaa halkan gobolku u dhaca, laakiin caasimadda Nuuk dadku alaabo ayay weli iibinayaan. Waxaana ka mid waxyaabaha iibinayaan dharka hudheerka ah, keegay sameeyeen, iyo wax allaale wixii ay lacag ku helayaan. Halkan saboolnimo dhaba ayaa ka jirta. Laakiin sidaa Shiinaha loo arkaa waxay ku xidhan tahay qowmiyaddaad ka soo jeedo. Dadka halkan loogu yimid ee aqlabiyadda ah ee la yidhahda Unidka ayaa badankoodu soo dhoweynaya Shiinaha. Waxay ila tahay in Greenland ay u fiican tahay in Shiinuhu dhiso kadibna dhaqaaluhu koro.
laakiinse dadka laga tirada badan yahay ee asalkoodu yahay dhaanishku waa ay ka soo horjeedaan. aniga sida ay ila tahay ma jecli, sababtoo ah waxay doonayaan inay Greenland xaalufiyaan oo aanay waxba uga tegin. Waxaan aaminsanahay dadka reer Greenland inay ayaga howlahooda qabsadaan. dowladda Greenland ayaa iyadu waxay doonaysaa inay xorriyad taama ka qaadato dalka Denmark. ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka khaarajiguba way diideen inay ka warramaan arrimaha Shiinaha, laakiin ra'iisul wasaarihii hore ayaa raba inuu isagu arrimahaasi ka hadlo. sanadkii 2019 ayaa soo galaya. Greenland waxay u baahan tahay maalgelin dibadda ah oo deg deg ah, mana aragno wax ka soo naasacad Maraykanka iyo Yurubba. ma raacsan tahay in Shiinuhu lacag badan Greenland ku maalgeliyo? dowladda Denmark ma aaminsana sidan. Shiinuhu waa diktaatiiriyad shuuciyad ah, sidaa daraaddeed waa inaan ka walwalno waxa ay caalamka daafihiisa ka wadaan. mana rabno inay agtayada soo degaan. xagga nabadgelyadana waan uga baqaynaa. laakiin dhibaatadu waxa weeye, Maraykanka iyo Denmark ayaa Greenland isa siiyey iyagoo halkan aan lacag badan ku maalgashan. laakiinse iminka oo Shiinihii daraynayo ayaa waxay u muuqataa in arrimo badani ay deg deg isu bedeli doonaan. waxaa la aaminsan yahay in Koonfur Afrika ay ka mid tahay dalalka ay ku nool yihiin haraaga noolihii hore. 60% dhulka dalka waxaa la sheegaa in ay ku nool yihiin xayawaanada. si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa magaalada Cape Town laga helay wax aanan la filayn. waxaa laga helay xabaalo weyn oo ay ku jireen lafaha dinosaur. suhayba maxamed badqas ayaa inooga warramaysa. marka kor laga eego, waa dhul dhirtu ka caagan tahay, balse waxaa dhulkan ku duugan hanti qarsoon. waa goobtii ugu horreysay ee laga helo Koonfur Afrika oo ay ku aasan yihiin xayawaankii cimlaaqa ahaa ee dinosaur. tani waa lafta miskaha ee xayawaankaasi. khubradana waxa ay rumaysan yihiin in dhirirkeedu ahaa 8 mitir, culayskeedana 1 ton. waxaa qulfooftan muddo sannado ah danaynaya khubrada noolihii hore, balse arijir macalin juquraafiga dhiga iyo oday howlgab ah ayaa ifka u soo saaray qulfooftan. arijirka ayaa ku doodaya in awowayaashii ay halkan ku duugan yihiin. mar uu booqanaya qabriga ayuu arkay laf meel ka soo jeeda. markii uu arkay inay tahay wax aanu weligii arag, ayaa waxa uu u geeyay James Raleen. ilaa iyo 1982 ayaan isku dayay inaan ogaado markii ugu horreysay aan wax ku saabsan dinosaur akhriyo. horay iyo gadaal ayaan u socday si aan u baaro, waxba maanan helin ilaa uu ninkan maalin ii sheego inuu helay lafa dinosaur. waxaan idhi, waa maxay? kadib ayuu lafta u geeyey macalin bare juquraafiga oo dhiga iskuul dugsi hoose ah oo halka ka fogeyn. markii aan eegayey, waxaan isaga u sheegay inaan ka shakiyey inay wadaan lafo qolfoof ah, waana sida ay u muuqdeen. markii ugu horreysay ee aan hoos u eegnay, rajo wanaagsan kama aanan qabin. qof ayaa soo wactamay, halkan ayaana nimid. waxay ahayd arrin maskaxdeenna ka weyn. dinosaur ayaa joogay meel kasta. waxaan ka qaadnay qaybo ka mid ah jirkooda, lugaha iyo dhabarka. xubnahan ayaa hadda lagu baarayaa shaybaarka. dadka baaraya ayaa lafaha si taxaddar leh u soo saaraya. qabriyada waxaa ka buuxa haraadi noola hore. saynisyahanadana waxa ay sheegayaan in ay yihiin 12 nooc oo kala duwan. bulshadana in la helo lafahan ayaa dabcan noqon karta waxa ay u baahan yihiin si ay nolol wanaagsan halkan uga samaystaan. waagaag bal iminkan haddii aan eegno wararka ciyaaraha ee caawa. tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa sheegay in uu ciyaartoyda ka dhigi doono kuwa ku raaxaysta kubadda cagta. mar kale kadib markii la ceyriyey Jose Mourinho. sidoo kale Liverpool ayaa ciyaar ka mid ah horyaalka Ingiriiska wajahaysa Wolverhampton. Trent Alexander Arnold ayaa mar kale la filayaa in aanu safan maadaama uu dhaawac soo gaaray. ku dhowaad bar dadka dunida ku nool ayaa telefishinada ka daawaday koobkii adduunka ee ruushka lagu qabtay xagaagii tegey, sida lagu sheegay baaritaan ay FIFA samaysay. ugu yaraan 3.57 bilyan oo qof ayaa soo galay qadka telefishinada.
إنك بدن هل بليون أيا داوتي عيارتي وقدم بيسي دتك داون أيا أيا سدوك لوقت بدن قلي عيارها مركلو إجو سندية هراء ترى أن هراء لا أرق أيا سدوك ل عيارها كداوتي قلب يدك ل أن تلفشين كهين. ننك فيركنا جوش وارينتون يكال فرومتون أيا لميسامي مانتا كهر كلنكو ذا أي في النمدة بري إسكو أركيان مجلة مانشستر وارينتون وحو دفاعنا يا كوب كيسا دوني ذا فرومتون وحو هنواي كوب كا WBA جناية ذي لبادكون يوتضبي يوتوانكي لكن وحو كوغولي ستي سدح ذي سي كلان يوغدن بيسي سي يوديب وغو صولابتو ترتمادا عيارها فيركا كال فرومتون أيا شيغي إن او دادكا shakiga ka qabo oo wacdaro tusin doono berito waagaag shirkad Japanese ah ayaa daboolka ka qaaday roobad leh dareen jacayl waagaag gowarida doosha iyo wararkii ugu dambeeyay ee todobaadkan iyo tiknoolajiyada waxa ino haya Cismaan Cabdi Xasan kan waa gaari aad ay ku shaqeeya oo laga sameeyay caagagta la tuuro waxa la isku dayaa inuu noqdo kii ugu horeeyay ee barafka Antarctica ku safra balse barafka badan ee jidkiisa saaran iyo cadceed la'aanta ayaa joojisay kooxda soo saartay ayaa ka niyad jabtay balse waxay sheegeen inay gaareen ujeedkoodii hore hadda waxa lagu soo bandhigayaa madxaf marka israacaan dareenka iyo tiknoolajiyada waxaad ku abuuri kartaa lovod oo ah robotka jacaylka cusub saaxiibka qurxoon ee Groff X wuxuu adeegsadaa garaadka macmalka marka laabta lagu qabto farxad ayuu dareemaa wuuna kula soconayaa waxa lagu talagalay inuu dadka geliyo jacayl iyo farxad waxa uu leeyahay kamera la socota caruurta marka ay hurdayaan ama wuxuu ilaalin karaa guriga marka aad ka maqan tahay ma laga yaabaa in ay dab noqdaan gawaarida duusha dawladda Japan ayaa ku bixisay $40 million oo dollar oo ay ku taageerayso tiknoolajiyadan gaarka ah shirkado badan oo ka shaqeeya hawlaha duulista gawaarida iyo IT-da ayaa si wada jir ah uga shaqeynaya si dhawaan ama xilli kale ay u suura gasho iyo in ay dab noqoto haysata xayawaan guriga kuu jooga ama ma doonaysaa mid kale oo la mid ah waad heli kartaa balse waxa ay kugu kacaysaa $50,000 oo dollarka Mareykanka juus wuxuu matalaa filimo badan oo shiines ah balse marka uu sii duqoobo waxa uu milkiiliisa doonayaa inuu beddelo saynisyahanada shirkadda Singon ayaa soo ururiyay qaybo ka mid a maqaarka iyagoo isu keenay hiddesidaha kadibna ku bacrimiyey ugxaanta hooyo qaada little juice waxa uu dhashay Sebtembar ma jiro sharci diidaya bacriminta macmalka ah wahagaag ugu dambeyntiina magaalada Sydney ee dalka Australia waxaa xagaagan lagu arkay dabeylo aanan hore loo arag dabeylahani waxa ay geysteen dhibaatooyin fara badan dalool ilaa 8 cm ah ayay birihii nalka jabiyeen waa dalool ka weyn kubadda tenniska waxaa sidoo kale dalooshamay saqafyada guryaha daaqadihii baabuurta iyo alaab kale fara badan oo jajabay walaa meekana haddii aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn qodobkiisa ugu weyn waxa uu sheegayaa in warar cusub oo ka soo baxaya dalka Mareykanka tabaxayaan in madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu ciidanka Mareykanka Afghanistan ka saaro warkan ayaa soo baxay maalin uun kadib markii hore loogu dhawaaqay in ciidanka Mareykanka Suuriya ka baxayo wasna warkii ugu dambeeyay BBC Somali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caawiye caalamka oo aad ku maasantihiin daawashadiina intaana mar kale dib u kulmi doono nabadgelyo